da'da maanta joogtiyo guurkiibaa isdiido colaad aan damayniyo dagaal baa u dhaxeeye marka hore jacayl daran ayay daadahshaanoo daawashay u aadaan meelaha dalxiiskoo been bay isku dilayaan dabin bay isku dhigayaan dookhaygaa ku raaciyo anaa adiga kaa daran ayaabay isku dagayaan diinteennii wacnaydiyo siduu daa'imkeen yidhi dabar uma ahaanina gaala dibad ka timid bay damacoodii raaceen intaa waa dihaalkii jacayl dibad ku noolaa iyo daranyadiisii anna daali maayoo wadnahay damqanayee handarooro sida roob handurduro sidii daad handaroorsha jiiftadan waxaan uga dan leeyahay aniguba ma doonayn inaan dooxo hadalkoon dildillaacsho caawee ha yeeshee dareenkiiyo damiirkii xiskaygaa u dulqaadan waayo igu yidhi dadweynaha cabdiyow baldeeqsii arartaa darayskiiyo duubka aan u soo xidhay arartaa deelqaafkiyo ka ilaashay dalabkeen dadweynaha u soo xulay waxba yaan la daahina dulucdeedu waxay tahay dayal reer kudume iyo dalaaq laysku dhiibiyo dembi iyo xasarad iyo waxa keenay dalandool dadii ahoo ma sheegaan khamiistii isoo doon oo dugula jaadiyo guno lagu dhex duubiyo kharash dugula soo qaad dumarkiiyo ciyaalkiyo duq gaboobay iyo wiil culimada ducaysaba la durduray kookaha dabadeedna qaadigu labadii isdoorbiday meherkii iskugu duug loona raaci ducadii jimco waa damaashaad musig iyo durbaantumo fanaaniinta dalkiiyo dibad looga wada yeedh ilaa diigu ciyayo waagu oo dilaacana dambanta iyo buuqii dariskuba kaladii waa sabti dabadgelyeeyo labadii isdoortaa danahooda gaarkaa isla daydayaayoo dood iyo khilaaf ma leh dugsoonaanta gurigiiyo darmada iyo bustaha iyo nalka daaran ee shidan daa'imkii ku beegay mahadana u daayaan axaddiina dood bay darmaantii la gursee durba keentay tidhi duqdan hooyada iyo deeqow aabbaha iyo gabadhiina deeqiyo cali dooni maaye daar kale igeeyoo handakeeye keliday dadna adiga mooye dooni maaye ruux kale daaraddeenna yoon iman haddii taa addiidoo dulsaar noqo tidhaahdana dulli weeye noloshiioo u dulqaadan maayo daaqadaan ka dhacaya isniintiina doobkii darmaantani aroosaa gabadhii intuu dilay daaminkii burburiyoo degdeg weyn kaga dhigay dabadeedna wuxuu yidhi inan yahayna diirani doqon yahayn wareersanin labadii ii dambaabiyo haddaad deeqa iyo cali diid qar aad ka qaadoo araggaagu doonayn anna waan ku daayee dalaaqdaada hooyoo dawga waad arkaysaa dibna ha igu soo noqon dabadeedna gabadhii iyadoo daryabaysoo dabnaheeda cunaysoo ilmo daadinaysay daaradoodii ay timid daf soo tidhi albaabkii dacwadeedii dhiibtoo aabbooy nin daranoo damba iga lahayn buu igu daray nasiibkii isagoo idilayoo dubba ila dhacaayay aabboy dadkooduna igu daawanayeen ubadaan dugsada iyo dusha uguma sida wiil aan ugu dulqaatay aabbo iga qaadalaaqay salaasadiina duqii degan aabbaheedoo dakhar haddaad ku jiidoo madaxuu u dilaacana dhiig ka daadanaynoo duulaaya baa yimid wuxuu yidhi darmaantani dahabkiiyo mareerhkaa dawga ay maraysaba nin kastaahi daawado duyo igama sinine maxaad iiga dilaysaan dabadeedna hadalkii daahir aabbihiibaa dib u qaatay oo yidhi gacalow dembiguu wiilkaygu dubuq yidhi dusha anaa ku qaatoo daawaysan gabadhae degdeg iigu soo celi dabadeedna hadalkii degan aabbaheed baa dib u qaatay oo yidhi haddii aad daruurtiyo dayaxaba aad gaadhaan haddaad dunyo iyo maal daaradayda keentaan deggan ooni raaxshaa dhimashaan ka doortee ilaac dalaaqdii duhurkii arbacadii duqaydii waxgaradkii doc waliba markii ay sheekadii ka dooxeen waxay doodii meertaba mir dawo alla waayoo sii daraatay xaajadu dad waxaw ayaan daran laba reer dundumiso maatigii ay daadsheen daranyadu ay hayso derbiyada ay jiifaan gaajana ay dubatoo dood ilaahay mooye dabka dhari u saarayn haddana dookh jacayliyo doonaya reer kale dib inay yegleelaan dembigaa intaa la eg dusha waxaa ku qaato aakhiro ula daadegii waa da'da maanta joogtee daa'imuu allahayow dembigaan samayniyo naga dhaaf dunuubtoo noo dulqaado eebbow